ಅದಕ್ಕೆ ಕುರ್ಚಿ ಬಿಡುತ್ತೆ ಮತ್ತೆ ಕಟ್ಟದಕ್ಕೂ ಕದಬಗ್ಗೆ ಚಿನ್ನಮಾಯ್ ಅವನ ಚುಟಾಸಿಗೆ ಚೆನ್ನಾಗ ಹತ್ತೆ ಅಯ್ಯಮ್ಮ ಅಬ್ಬ ತಿನ್ನೋದು ciyaalka ku jira xaruntaasi daryeel oo caafimaad taam ah iyo nolol aad u heer sareysa hela oo si wanaagsan loola dhaqmo noloshooda iyo kursiintoodana si fiican ay gabdhahaasi gacanta u hayaan ayaa dhalinyarta Jean Talon ee barnaamijka gadaba doora iyo xulashada hoboladu ay booqashadaasi ay u fududeysay in ciyaalkaasi ay la ciyaaraan fanaaniintan adarkaysan mid waliba waxa uu gasho gashaday wiil yar oo dhallaan ama ay isku magac yihiin amaba ay u arkaan mustaqbalka ayatiin wanaagsan ilmo caynkaasi oo kala ah nolosha uu ku nool yahay raaxadiisana si fiican ay u jeclaysteen. dhalinta Jean Talon waxa markii dambe ay su'aal weydiinayeen mas-uuliyiinta ay kula kulmeen xaruntaasi daryeel sida ciyaalka loo kursiyo ku yiri mana kor kareen si loo kursiyo waxa weeyaan miisku waa miis kursina isku samaysan kolka waa inaad furtid sida ay imika gabadhu u furayso ayaad u furaysaa dabadeedna ilmihii baad dhex fadhiisinaysaa si aanu ilmuhu dhaqdhaqaaq u sameyn ayaad dabadeed ku xidhaysaa wixii aad siinaysayna waxaad u dul dhigaysaa miiska. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أركو أكلي أركو أكل ما أركو أكل شام فورت حي ما قدر كني. سانكاز. سانكاز ما لحقت ما كنا ياك. أي أكل اللي نعم نبش حد ما حكيني أبدا أنا نبش تكيك عافيت حد وتكيكي ما حكيني. نا ويا في المري يعني لي أرو نبري معنا نبرو حكي مع أم كرسي شاكين كده فراسي لونو فراسي كيني بدنا ما عوكينا حينين سوكي بندري سوكي كعد سانا وفاكي كيزيني ما عوكين هانا وكي يرو أنفرميري يعني أكي مغزنات أنتي شامبر آن جسكا شامبر سيس يرو كرادي بلدور نبرانا أدل نعم ديجر رح لونو لونو كريش لونو أفل لونو afu fi magaran gara magalo le kirana no dabri ken biana fasi ti ken biana amo famina ken bita su shishu ken bita bada bada ken biana no dabri fasi ti ken biana babur ken biana personel ni kadal
حيس فيرو السلام عليكم ما عندنا منتني يشرو كلهم فلما عيد داي أكل إنكي ما لوكا كمان حتى ما كي كونا عيد دو أكل دميناتك كبيرة تنا مسؤوليات قبادك كرتونا عافتها كل عدل ها وقتادها تنين أوري ها إلى وإلى إلا مكينة وقتي سين قبادتيني أوي مفوني كيني بحانا مفوني دلالو دلالو روني بحانا كي أمكر إلا كاتخوين إنكي نبور رفرقار إنكي نبور كفرقار مرهن إنكي عندو كيها إنكي نين مفوني نبوني لي كادوينا كتروا ويا أف... إلى أف... أو أكل ماكينة سنة تنتون إلى ميسة سنة أوكي سيد حسنة أو سيد حسنة ثوري مسؤول سينجا بتنينا بريتو حدك ما حكينا بتنا نعم كين برتنا أف كين برتنا أف كين بريس إنا أف كين بري ما شاء الله اللي شيني يا رجال قد جي ما عندي كين أبى تنتين تعب السلام عليكم شمعي يوسف قالي رابا وحنك شقيا دريال ان انفرميرات بانا هاي عروتا ياريار ان هلكم كو هاي نوعي ان دوية دو عافمات كو كان كو شقالي هاي وكان عبد يحيى ويحيى هايستا ان دكتور كو هاي ان انت كالو دانا دي هوستان والا صومر ادشان والا مريا ها انت حاجة سرعيال كو هو وينا وينا انت ني انت كالانا ووح ياريار ومقصينا دا كو مريدونا جولاي را وكادي أهلا وسهلا دي بغاد سفي عام بان ينيسو دوين ناين تاد نصوب بوقتين Hola.
iyagu aad u faraxsan ayaan halkaas ubadka ay heesa kula qaadeen maawiil ah dhalintaasi Jean Talon oo higsanaya meel wanaagsan mustaqbalka. shucuurtoodii ayaa markii dambe dhalinyarta Jean Talon-gu ay nooga warameen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oon daryeel visit u imanay mas-uulkii maartay daryeel yaa kininkaba nagu sii sugayay saa markaan soo galnay si fiican inuu soo dhaweeyeen ciyaalka meenta ugu yaryareed ee mar dhow ilaa intii ugu waaweyneed baan wada aragnay. Waa kuma ciyaalkii si fiican maanta yoona si fiican ula faraxnay. Waan la qosannay, waxaan iloosinay inay waalid lahayn anagu aan garab joogin had iyo goor iyaan daraysiinay. Waan garab joogina ciyaalkiina maanta iyo maalin kale iyo maalin kasta dambaysan waa garab joogina. Maanta anagoo imanay gurigan wadka lagu hayay daryeel oo mas-uulkiisa dibadda nagu sugeysay oo na soo dhaweysay si fiican noo soo dhaweysay
waxaan meesha ku aragnay ubadan waan waali lahayn haddana aan aad moodanina waali lahayn ay moodasiina waalidka ugla joogo sida ay u hagaajisan yihiin siday meesha nadaafada u fadhiyaan ay ugu weyntahay saddex sannadood ugu yaryaa ilmaha arbiciin bixin wallahi aniga horta aan ahaan shucuur gaar ay igu dhalatay murugo ay igu dhalatay wallahi ubadkan dee ubadkan waxaan arkay dad waalidadooda la joogaba si loo hayn baa ubadkan loo hayaa wallahi shucuur gaara maanta haa nagu dhalisay meesha nadaafadda ninba meesha ku cuntayna wiil iyo gabdhaba ay leeyihiin sareeraha wiil iyo gabdho ay leeyihiin si nadaafadda ay u kala jeefaan oo ilmo kastaba inay waalidkii la joogtaa moodisid laakiinse waxaa meesha waxaan masuulka ka gabadhan oo nagu soo dhaweysay oo daryeel ubadkan waan eegnay waan la ciyaarnay farxaddooda waxaa la moodayaa dee ubad waalidkood la joogo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasaaki kadha farxataay tasaakuna abulok sugaana nublehi abulok sugaana nublehi gabuta dalana fanintanim akalok musuginno asaakuna ablehi nel kadha farxata wahuy asaakuma lixinta bankee koonaawkay tacabihi deenini inoonti dalayna ka hayaysa mari edeenihi tacabihii wosh kudri lahaa amaraha yalli kadha xasanadkeen yaxay asaakuna keen digirisine hurudhaaluka dal nuble inkii hurudhaalu nublehi inkii nabawki sidyaxa karamale inkii cundhaawki marota muhimugu finnay onelkaadu kadha farxataa saakuna awrudhaalo kadal digiraha urgaroogal woyskudilahaa nela saakuna kadha farxataay tanatanimi tanatan cadhimcimi nubleh mushuginoy kaaduna anu keeni tacabahya mara keen caafiyaad xadooy naabsii keen yaxay mara keen kacaylitan yaa kelena uu yahay ankii mas-uuliyati awri mas-uuliyad gabatleya mara inkii kadhaga dagaxsaay baadhoha bah inay tah kadhaga dagaxsaa madan kadra maxamuud xaydihi kadha gadda teti gaxsaahay kulli sanatala awruhu salafatanin teti keen xaagidinkii gabatlen teti yalli gannati baratitabaatit gannat teti xaagxii atacabile minkii teti annahayan tanimi nibaadhol tanim neelkaadu kadha farxatay nanu kaadu aysu keenahayseno uruhu abnaamadkaadu edenanohu asaakuna annah tanim kaaduna nehi niyata keenehi macaanita keehi nanu kaadu ninniduda kaadu keenahay bulleno nanu kaadu xato keena habeenno insha allahay gaddageyankihi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu barnaamijka gadaba duuraa xulashada hobolada waxaa dhalinta gentalongu mar kastaba ay abaabulaan oo guddida madaxa ama horseedka u ah ka go'an in istaageersi xagar la-aan ah ay bulshada qaybaheeda kale u muujiyaan taasi oo tusaale u noqon karta cid walba oo danaynaysa wax wanaagsan iyo himilooyin fiican waxaana dhalintaasi hormood ka ahaa jibriil muuse oo ka mid a mas-uuliyiinta irtideeda oo isagu halkaasi jeeg istaageersiya gaadhsiiyey oo barnaamijka ugu deeqay xaruntaasi daryeel ee ubadka agoomaha iyo kuwa la dayacay lagu ururiyey oo lagu daryeelo agaasimaha xaruntaasi daryeel marwa farduus oo aad u faraxsan ayaa tallaabada wanaagsani ertadeedu barnaamijkan gadaba doora xulashada hoboladu ay sameeyeen ama tallaabada ay ku dhaqaaqeen si fiican ugu hambalyeysay mas-uuliyiinta dhalinta gentalongo soo booqdina uga mahadnaqday dhimashadooda anigoo ku hadlaya magaca barnaamijka xulashada waxaan garanay maanta inaan soo siyaarano xarunta daryeel gardiriga daryeel waxaoona jestin aan kala qayb galno maanta waxaa noo farxaday iyadoo dhalintii yarayd ee fanaaniintii soo kacday waddanka u soo kacday maanta soo booqdeen ubadka oo maanta ididiilo iyo farxad wallaahi na gelisay waayo ubadkii ayay si fiican ula ciyaareen ubadkii bay baashaaliyeen ubadkii bay dee wax kaley ka dhex arkeen maanta ubadkii waayo ubadka yarari daryeelba war uma yahayn laakiin maanta dee kuvex way ahayd inay soo bartaan waddankooga iyo ubadka waddankooga ku nool ay weliba sidaa hadiyad iyako u sidaa ay u yimaadeen oon iyakoo faramalin aanay ule wax weejaan wax la yaabla wax cajiiba weejaan ubadkaa yararna ilaahay waxaan u baryaynaa inay meesha higsanayaan ilaahay gaadhsiiyo ayaan ilaahay u baryaynaa waa ubad yaryar oo soo dhalinyara oo soo koraya oo noloshoodii maanta kow ka tahay annaguna ilaahay waxaan u rajaynaynaa sidaa iyo si ka fiican inay gaadheen anigoo ku hadlaya magaca xaajiyada khadre maxamuud cayd iyo magacayga gaarka iyo magaca shaqaalaha daryeel
أنا أقول لك وحن هم حدنا قيادة دكتور كيرتيدا إياه مسؤولي ده هو كتر مسؤول كان إيه ما أنت عارين تاسو فيني أيام هم حدنا قيادة سلايا وضم هتكتين إياه وحن ملايين شيء كده حاجة كتشوف سنين عاد باق شدينا أنا حين كسبني نكاه إن شاء الله وطهي ده وضيالي تاسو حكوا سوق بجيبني البرنامج كي جار كها إيه باق شدي جنتلو دلنت فنانين تو أي كسوة بغدين حرون تا الدريال halkan oo ay ku arkeen ishooda ubad tara badan oo ilaa 57 gaariya nadaafadooda sida quruxda badan leh ee loo hayo ee loo daryeelayo ayay u bugeen iyagoo noo sheegay sida aad maqliisteen bashuurtooda dareenkeegu inuu aad iyo aad u sareeyo waxana si weyn ay uga mahadnaqeen haweenka halkan jooga masuuliyiinta iyo inta gacanta ku haysa ee xaruntaasi daryeel mama daryeel ayaa run ahaantii aan si weyn ugu mahadnaqeynaa barnaamijkii gaarka ah ee jeentalo xulashada hoobalada ama gadaba doora intaas inoo gudiliyay tan ee kulan tinta waxaan idin leenahay sidaas iyo daryeel wanaagsan nabad galiyo isay waayo waa arab yaa ayma shuciiday waa arab ilbaha ilbuday waa arab noo abson sidaan nugo on aba abado alolaa aanigo isiil badaya bayaa u aray alol miida tahay watay dawadayaal iyo dhigaystayaalba waxa aad la socoteen qadarkaasi aan la joognay inakuna ee aan wada tagnay ee xaruntaasi daryeel oo aan filayo in badan inay tabaniday aniguna hadma tagi doona in badanna waxa la taabsiyay oo la tusay inay jirto caruur 57 qof ay 57 caruur ah oo ay da'doodu u dhaxayso 4 iyo 4 sano isla markaana ah arur walidkoodii uu geeriyooday oo u dhintay Allahu naxariistee iyo arur la dayacay oo inta darbiga lagu tuuray dabeedna daryeel la geeyay oo aanu idin ku tusnay inay qaybtaasi arurtu aanay dhahda ee dhalinyarta ee barnaamijka xulashada hoobalada iyo gudaha doora ay la soo qaataan waxaan leenahay shaqooyinku waxa la sheegaa in ay shaqadu cibaado tahay balka waran ilmo aabihi uu ka dhintay ama hooyadiiba ay ka dhimatay ama isaga oo sabiya oo aan waxba galabsan waxna garanaynin lagu tuuray meel dariiqa oo la daayacay ee qofka shaqadiisu inay ay noqotay inuu koriyo oo uu kaalin geliyo oo uu waxbaro oo uu ka qosliyo oo marka uu xanuunsan yahay xanuunkiisa la qaybtamo waxaan Ilaahay uga bareenaa guud ahaan inta ka shaqeysa in uu ajirkeeda ka siiyo iyakana uu xilkaasi ku asturo uma gadigay fatmay wallahi taha kadhatay kinihi tu arxi kaaduna isa caagita abtaytan asi meeyo tu kadhantay mihi harxe tuhu ka kinimi lianna usun baahinini fikrata kadha fikr karxe lianna ururay layuhu tasaakuna abuuti itakharabtu urutakka hinna kaaduna faagir ideni habeeniyan urutakka ya tasaakuna tamakkadi kaanu lennaha malxeta banke kuna yakirru kinni abulak sugnami malxeta banke kuna yakirru kaaduna undama murotumut yanurutak murotumut yanurru ilama afrakarmat yanurru kinni abulak sugnami tokkadi tasaakuna isa caagita kani lu qabtay tan digirke kani lu kabeenin farxataay gadi tikaadu kani lu kabeene to wallahi farxad keen bugu xulsa uridaarita wadna usun abba alle waana inanti alle waana ma kani qalbiti mu xulta laana kan garabata kan dhacto sanad tan kan tasxase ila ama han amangum mangum mari aba fadinta tekinihi to kadi kada ajra dalonu kullu am hakana adgenaha numu mu'im abeenu numu mu'im abtiki kullu adna ajrigeeta sadaqayaanahay tokeli kada ajrike kada sadaqay ta uru ta'dah ya amerikaduna kadana ajrile sadaqakin keni takeni lianna kullu a aydudu abeenimi sar akhira la kusukta yana to fatma yimitu mubluku tum haqta hayta yimit mahaku xilta isa caagita bahtisan idiki mahaku xilta een umay wad maasanta een horta istaageersiga waxa ina faraysa een diinteena islaamka een istaageersiga iyo isku kaalmaynta diinteena islaamka ayaana faraysa oo waxaan nahay umad islaam ah een intaasii kadibna waxaan ka dhaxalay een dhaqankeena toosan ee suuban inaa gacanta la isqabto oo een umadu ay istaageersato een maahmaha Soomaaliyeedna waxay tiraahdaa istaageersi bay laba gacmo tamar ku yeeshaan hadii gacanta
دعني بقى عن تكلأ أي تاجر سطو أي دبعا عن أي تبر إيطاليا لان كرام إن وحن وأركيا أن إن تهاي أرين أد ونكسن إسلام مركانا إن ديري جلي نسدد بدن إمي كواحلقة يا بدد بدن وبرنامج كداوني إن ديري جلي شو إن مدبا مدبكسي ونكسني مركي عيال كي دشاي أي أتجين een wax aad u wanaagsan bay ahayd oo caruurtaasi imika dhalatay bay soo buuqdeen markii aan dhaqtarka ay tageen ee dadka bukaan ee buka oo iyadana ay muhiim tahay in aan markasta la buuqdo oo ay diinteenu ina farayso in aan buuqanno dadka dhaqtarada ku jira ee talaabo wanaagsan bay ahayd laakiin aniga fikradan lagu tagay daryeel ba umay aad aan ula sii tacajabay waayo waxyaabaha ugu wanaagsan waxa kamid ah in qof bila aadan ah la koriyo oo la kaalin geliyo la toostoosiyo oo la tiriyo isla markaana mustaqbalkiisa la wanaajiyo waxay qayb ka tahay uun qaybtaasi ana lahad ee dadaalka daryeel ay ugu jiraan inay ubadkaasi helaan kursiinta kuwa aabahood iyo hooyadood ay garab joogan sidii ay u heli lahaayeen ba dabcan iyakana ka go'an sidaasi daraadeed qoladan dhalinyarta ah ee jaanta loogu soo buuqdeena waxay dhiirigelinayaan dad kale oo bulshada ka tirsan qaybaheeda kala duwan inay istaageersi dhan walba la muujiyo hadii ay iyaga ahaato hadii ay kuwa kale ahaato istaageersigu waa mid bulshada laf dhabar u ah waana fikrad aan ku hambalyeynayo cidii ay ka timiday ina la tago caruurtaasi da'doodu 4 sano iyo 4 ka ay u dhaxayso isla markaana aabo iyo hooyadoona ayna gacanta ku hayn ay masuuliyintaasi gacanta ku hayaan waxaan marka aan Ilaahay uga bareeyaa in uu ku asturo hawsha iyo shaqadaasi isla markaana ajirkeeda uu ku siiyo maalinta qof kastiba uu gargaar u baahan yahay ee a maalinta la is xisaabin doono iyo maalinta qiyaamaha قدقي فاطمه ماحي كهن النحكادونا اته كدتي اكني توكلي كدتي اكا كنمي توكلي كهنم لنها نهارتي ايامتا يساعدتا دكتور حنان فكن هاشتمي توكي كد دكتور حنان فن هاشتي وعدنا يو بكور دايلو ان انت كد نديا كتكن يبلني تو كدتي ميتي كني تتاكونا نعم كدح كدح ميمي وريدايلو ابو تسني ان انا سني هي يا يا نبيني دعو قدو وعدنا والله صراحة يقلبتي كدنا فرحة تاكي كدتي حولي فاطمة توقع كنمي لأن كل وعدنا نمو اللوقة حتكي عفر مسرية تاين كي حد مورا إتاهاي بنا ننتي ستة اللوقة هاي ستة كاكوعي وعدنا كدتي هاي توي تاكتني تنبولمي رائعي شعبي أقد بدو رواني أبول لهالا صراحة يول كدتي كي كين لكادو كدام يتحيرتا لأن محاي كل المسيتو مبولمي أنا تنمي كدا كدم معيني لأن أنا بنادنتي دبوك يا وعدينا كيف نام لك يا وع إن كنت هنا أنا تساكنا كدنا كدناها كل سلقة دكاه دحسما تورتو تعبه يا مرا أرحيه أو رغم مسؤوليني إن يها مراي هنا دكتور حضر كي وقت مراي هنا كادنا ما أكيني وقتا سرتان كي كعلسا كحن بلنها تساكنا أو رو إن كي أبس إن رو مهلاناي برال لنا كلب للحيلانا لأن ما حكينا التعبانة نتسبتاي توكلي وسوم كذا كم مستقبل يا معاني ما حكون بعدنا عيدو أبنمي أجلي توكل عيدو أبنمي أجلي لنا ها تتأكلوا يلو كدت يكني من دان يمبني مروتو متراوكا إلى يمبن فنا ما حي ما نقول نبي راجعنا أجر في الدنيا أبص النور أو ما نكي تو أيمكي تو كن قبل ما هناي تتأكل جبوتها ينتك إلا إننا نكري تنا ينوره ما سعجتك هبعتنا تنا ينوركو بعتو سرنا كن حتنا ما يمكن الواجب تنتكني توكلي ما سعجت نهارك أبها تتنقدكني فوحت سنك مكسنكو كتير معك نسينك نم Kukura bakti yuktayru ting Masai madina yuktayru ting Tangatte hinna awinti Tangatte hinna awinti Anu kukura bakti yuktayru ting Masai madina yuktayru ting
tahay daawadayaal iyo dhigaystayaalba waxaa intaasi inoogu dhan heeskaasi ay caasha iyo harbiye isla qaadayeen barnaamijkeena habeenkan ayaa caawa ah waxaanu idinku soo gudbinay qaybo heesa iyo suwaana oo kala duwan sidoo kalena daawadayaal waxa aad la socoteen qaybtii aadka u muhiimsanayd ee buuqashada dhalinta xulashada hobolada iyo gedabo doora ay ku tageen xarunta daryeel ee lagu xanaaneeyo caruurta aan waalidka lahayn iyo kuwa la daayacay ee la tuuray oo halkaas lagu xanaaneeyo barnaamijkeena waxaan ku kulmi doonaa mar kale hadii xageeba ay ka noqoto kor inta aanan barnaamijka soo xirinse waxa iga xasuus ah daawadayaasha iyo dhageystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan isdiyaarintii faraha badnayd ee ku aadanayd barnaamijkii xulashada hobolada oo soo socday muddo dhowr bilood ah kuna beegnayd khamiista inagu soo eedan ina ciyaartii u dambeysay ee finaalka ahayd la iskugu yimaado dib loo dhigay tan iyo khamiista kale ee kasii dambeysa hadii xagga eebe ay ka noqoto oo bisha labaad ay noqoni doonto lix hadii xagga eebe ay ka noqoto daawadayaasha iyo dhageystayaasha nagu xidhnaa meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulan dambe isma dhaafno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
تما كان يعني تسلي لعيتا توبك ويو تساكي واني كاتب لنا كادونا ما سعاقتا وري فانكين هاشي تمي توكر كادونا ارحي انانيك ابوتي اسن وري كادونا كاكين انانيك ابوتي كاكربت ورو تاكو هنا كادونا انانيك ابوتي حبتيتان ورو تاكو توكر كادونا توكر كانوا لنا ها مسؤولين كادو كانوا لو قديه توكر احوكي نقرسينمي توكري مانقو فرحة تاكين نبلمي تما كان هاوينك الكادونا سنكا تسنامها خميس يكوك سويهم فينا القادونا درك اني كاقا حسنمي توكل توكا كنمي عبد الله كتوب كوتك اني ربتي اني سوغنمي توي سبتها درق حسنه تماك انا تساكي واني ايه تماك تنكتاده يلي زيني يكتمي سلواني ننقورين فنه مقرا عاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفيني يا دقن كوي ينتونا فغيسيو كايلا لفورتو هوي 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 كايلا لفورتو مو حكا ديني فالحبر كابا بيعي كمعي كانك عيسي مرحلي وطني مانبوللي هوي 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 وطني مانبوللي جبوتيك عالم شركة يمن باور دعسيتا ألف يك مرا بابور شوفيري تام فرن تمام مري بيبين بيلي مرا ياسدي حسنة تيجي شوفيري تام أبسط يك فردين تا عرب فقد قوم يارجين فردين تا إنما بركة لواتنا كي بحر كرما مروتون كي كونا كرما يوفي مرا يكين فردين تا توك بغوتو غبطا ما هيدغل مرا يكين فدنتا تو مرق فدانما ميكانيكي ديغل مراي لحامتاي كورناي بامبو بطا ماي لوحان تاما بريتوي بابور شوفيرناي سايد حير ديغل مرا يكين فدنتا تمرق دوشك فدنتا ما تو وقتك باردو يوكن يسمعي وركتاي تاما هيتكو بين دماندي بابور برمي حاسب حلوني وركتاي افرتا سوركيك فديما دوشيه تو وقتك يماتو افيفر هالتكتابان كينا مايكني لحبو هديما اسمع بري اسمع بري تكينكي يا انت بري نسمع ماذا بلغيتي ماك ماماي داميتا نسمعك داميتا ماماي داميتا بري داميتا اهمي عصاميك انكي هماي اهي انت بري نسمع ماذا بلغيتي ماك ماماي داميتا نتبدو روانك اللي حبودها بتنجلا اسمس السن فرد مرة دوري تونو صدونك فريه سكلا بالكلواتنا هاتكوباي روبا توق بغوتو منقوة حوا جيتون جلا جحيم حدولو نمدلي توقو الران شركة تيارة جيتون وغبو تكسما روبتو دعسكت